madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilici ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana duuleedka garay cawl ee magaalada Boorama madaxweyne ku xigeenka kaga hortagay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana markii dambe madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland loo soo galbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Boorama. Waxaana xusud mudnayd in madaxweyne ku xigeenka uu soo kormeeray shirkadda biyaha magaalada u qaybisay Shaba, waxaana uu kulamo kala gadiisan ula qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilici ayaa ugu dambeyntii waxa uu kulan qaadaa ula qaatay arday hore oo dhowr iyo toddobaatanayadii ay isku galaas ahaayeen kulankani qadad aha oo ka qabsoomay hoteelka Sowe ee magaalada Boorama. waxaana kulankani qadad ahay madaxweyne ku xigeenkuna ka soo qayb galay ka warbixiyey qaar ka mid ah ardaydii ay barisamaadka isku galaaska ahaayeen, waxaana ay ka xog warrameen ujeeddada kulankani qadad ah, waxna ay tilmaameen tiimkii maanta la ku wada qaday oo ahaa classmate ilaa madaxweyne ku xigeenka ahaa, taasoo aan ugu talagalnay taariikh ahaan maadaama ay dhowr iyo soddon sano afartan sano ku dhowaad ay ka soo wareegtay, in aan isku xasuusanno iyadoo madaxweyne ku xigeenkuna runtii martiqaadkii loo fidiyey uu naga aqbalay oo uu yidhi hargeysa maahay aan Boorama iskugu nimaadna isagoo hawl kalena lahaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa runtii aqbalaada uu naga aqbalay iyo imaatika uu noo yimid iyo qada u wada qadaynay iyo fadhiga dhabba weliba runtii. Maanta waxaa i farxada inaan la soo fadhiisto sodomeeya klaaskaygii ahaa aan ka wada baxday tribuninka 1975-76 oo madaxweynihii ku jiray uu noo yimid oo sharaf noo ahayd. Simadaasi oo maartahay koox isku waqti ahayd, isku aad ugu jaranation ahayd, isku maartahay degmahayd oo isku magaalahayd, ay maanta ay qada aada u macaan oo aada u sharaf badan ay halkan ay maantahay aan maartahay halkan maanta aanu ku cunay. waxaan nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Siilici. Cabdiraxmaan Siilici ardaydu classmate-ka la ahaa maanta ula soo qaabilay, si sharaf loogu soo qayb galay. marka halkan waxaad ka dhadhansanaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin mutakabbira, Cabdiraxmaan inuu yahay nin iska caadi oo simbal ah, oo hadduu maanta madaxweyne noqday aan asxaabtiisii hore aan iska sarreysiinayn oo maanta kii xuba haysan iyo kii kale maanta wax haystayba uu maanta qada fiican oo sharaf leh la cunay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, muqbayaa telefishanka caalamiga ee Star TV, Boorama.